جاغاد هيستا ميشان شقدها ده ماهن ميشان هو استيت استيت كان انا مدحوينه كاه مصير اومديد ويه waxaa way aniga kaligay ma ahi Soomaali oo dhanba ma arkayse macni meeshan fadhida ma arkayse waa lagu tartamaya siyaasad weeye dawladnimo weeye hawshan faraa kala bax laaluush yaan lagu soo dirin adiga ina aniga adeer ahaan igu laaluushtid horta lafta gareen taliyashukii loo soo direyna meeshaasi ayay kala mareen hadda haajadu waxay taagan tahay 4tii macni 10ka subaxnimo la kulmay waa la kala tagay jiq weeye haddana cawada in la isku soo noqdo ayaa la rajaynayaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu gooyana waa laga yaabaa cawada sabab Xasan Sheekh ninu aad uga cabsado ayaa telefoon u soo diray oo la yiraahdo James Iswaan oo ah ergayga gaarka wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Xasan ninkaasi aad uu u naxib yahay waayo Iswaan waa ninkii farmaajo xilfaha u laabay ninkaas marka la keenana waxaa loo keenaa nadiifin qofka marka la fahmi waayo waxa weeye Iswaana loo soo diraa aad buu u soo shaqeeyay inuu cagaa isugu dhufto marka Iswaan maadaama telefoon uu u soo diray inuu shirka macnaheeda galabta ama cawada inuu gooyo waa laga yaabaa inuu soo fariistana Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa waa xogta aan ku siinayno sidoo kale waxaa telefoon soo diray Ismaaciil Cumar Geele oo la hadlay maamul goboleedyada dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba la hadlayay yacni igala hadal oo kale Ismaaciil wuxuu yiri dhimayahow shir carbeed baan fadhiyaa aan aadayaa Baxrayn miyaa shir ka socda ma ogi shir carbeed baan aadayaa shirkaasi markaan ka soo dhammaado oo arrimaha qasa looga hadlayo hadday ii suura gasho aan ka soo dhammaado waxa weeye anaa toos u imaanaya isuga ma arkayse macnaha arrinta anaa xalinaya horta ma arkayse sidaasuu ku yiri Ismaaciil Cumar Geele maamul goboleedyada ma imaan doona mise ma imaan doona ma aqaano Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana la sugayaa cawada ilaa ugu dambeyntii maalinta berri ah gudoomiye Aadan Madoobe waxba idinkama qarin karo Jabuuti ayaa laga siiyay dhul Saadiq John baa hore u kaxeeyay markuu baxayay waxyaabaha loo soo sheegay geelo u soo sheegay waxa weeye waxaa lagu yiri Aadan Madoobow Xamse Cabdi Barre Kismaayo ayaan madaxweyne uga dhigay already waa ka dhigay adigana waxaan madaxweyne macnihii kaaga dhigay magaalada Baydhabo yaa la dhahaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu yiri adigu xoogaho macnihii buruska waa la cabsataa booska hadda aad joogtid kuma fiicnid Baydhabaan madaxweyne kaaga dhigay already warqada sidaasaan ku qoray Xamsana Kismaayan madaxweyne uga dhigay uu yiri marka waxaan kugu bedelayaa nin la yiraahdo Maxamed Mursal oo ah macnihii gudoomiye hore ee baarlamaanka ninkaasa geesi ah ninkaasaan aan baqaynin 10 sano in loogu dhuftaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshan fadhiyo geele sidaasuu ku soo dhahay Sheekh Aadan Madoobe marka Sheekh Aadan Madoobe cawada ama baritoole inuu soo galo ayay u dhowdahay cagsigana inta uusan Jabuuti aadin isagay lafta gareen kitaab jaamac ay isku dhaarsadeen inaan Aadan Madoobe la bedelin Aadan Madoobe marka ma ogolaan doona mise ma ogolaan doono taasna ma garanayo waxaad ogaatay marka Baydhabo in madaxweyne laga dhigay dhanka Jabuuti madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geele inuu Aadan Madoobe madaxweyne Baydhabo uga dhigay Xamsana inuu madaxweyne uga dhigay Kismaayo geele warqadiisaas ku qoran qodobkaas waa iga haysaa way waa ku sii raacinayaa waxba macnihii kalama qaadayo lafta gareen iyo marka ninka la yiraahdo Axmed Madoobe meeshan haddii laga dhaqaaqo waxay yiraahdeen doorashadeenu horaan ka qabsanaynaa cir iyo dhul iyo bad waa xiranaynaa ama hadday ku dantahay labadan sano ku dar Xasan Sheekh Maxamuudna war wuxuu ku soo gabagabeeyay dagaal u diyaar garooba sanad gudihiisana doorasho guddigii anigu aan soo magacaabo u diyaar garooba shacabkan ku celinaynaa awoodda codka waxa way waa kaa hadda marka already ciidamada waa la diyaariyay ciidamadii loo garan ogaa jugta culus
oo ma arkayse Eritrea lagu soo toobaray ilaala qaran la dhahayay wixii ma arkayse duufaan wixii alfa waa la isku jarjaray waa la qaybiyay qayb waxa loo diyaariyay inay aadaan Kismaayo qayb waxa loo diyaariyay inay aadaan Gedo qayb inay aadaan Baydhabo ayaa loo diyaariyay already ciidamadu waa la soo ururiyay wajiga labaad ee dagaalkan galayna baa la yiri American isagana dhankaas uu ka soo wareegtay maanta isaga iyo Turkiga oo wada socda Hassan Sheikh Maxamuud dokumenti uu keenay wuxuu ku yiri 68 baabuur ayaanu siinay ciidamada Gorgor iyo Danab oo garaamka ka cuntay Xasanow ciidamadan dokumentigooda waa kugu la xisaabtamayna waxayna ma arkayse aadayaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo ma arkayse askarta lagu leenayo oo meel walba shabaab ay soo qabsadeen ayaan u direyna waana in hawlgal hadii la sameynayo wajiga koobaad hal shabaab aan lagu arkin markaas kadib ayaa waji labaad laga hadli karaa ingiriiska ayaa la kulmay Hassan Sheikh Maxamuud isaguna ingiriiska uu ka xanaaqay Hassan maantay Hassan baa xanaaqaya wuxuu ku yiri markayse maxaa yeela waxa lagu yiri nimankan maamul goboleedyada ah niyahow wax loogu daraayo ma jirto sanad loogu dari maayo laba sano loogu dari maayo ku daris haba yaraatee ma ogolin xasanaa lagu dhahaa maanta maxaa rabtiin ama iyagu doorashaha qabsadaanu ama adiga bax bay dhaba tag Kismaayo tag doorasho goobjoog ka ahow kor joogtay labadaas mid samee laakiin laba sano iyo sanad iyo saddex bilood toona ma ogolin ingiriis isaguna sidaasuu yiri imaaraad baa macnihii daba jooga imaaraad iyo Hassan Sheikh Maxamuudna meesha ay kala joogaan waad aragtaa marka Hassan sanaduu ku tuugtamahay waxaa la yiri no extension waxaa la yiri ku daris ma jirto dadkan doorashadooda ha qabsadaanu state-ka doorashada inuu qabsado waa maamul goboleed waa federaal ama adiga kor joogtay ama iyagu iskood ha u qabsadaan labada mid tii ku roon Hassan Sheikh Maxamuud Samee baa lagu yiri laakiin ku daris ma jirto ingiriiskiina sidaasuu ku dhacay Hassan xisaab wareerkaasa ku dhacay waa iga haysa Soomaan way magaalada Baydhabo hadaan aadno taliyi qaybta lixdamaad Hassan Baydhabo waa la bedelay warqadiisa waa la qoray oo damul jadiid u shaqeynayay waxaa bedelay lafta garaney Aadan Madobe taliyaha guutada sagaalaad waxaa loo magacaabay nin Aadan Madobe adeer u yahay Yoonis ay dhahaan gobolka Bakool guutada fadhida maantay taliyaha guutada sideedaadna waa nin macnay reer Bakoola laakiin Hassan Baydhabo iska soo horjeedaan qaybta lixdamaad maadaama uu maarkayse macnihii ku fashilmay isbaaradii Bardaale oo iska dabuureed laga dareemay Hassan Baydhabo bedelaa lagu dhuftay warqadiisa way qorantahay hadda Baydhabo joogaa waxaana lagu bedelayaa nin u dhashay digil iyo mirifle siiba digil ah qaybta lixdamaad nin digil ah ayaa hadda loo wadaa haddaan qorshaha wax iska bedelin Hassan Baydhabo sidoo kale waxaa lagu eedeeyay in ciidamada garaamkooda uu cunay shidaalkooda uu cunay diyaaradda xamar baa laga soo raraa qaybta lixdamaad magaalada Baydhabo hadday timaado suuqa taqaana ma jiro muddo shan bilood ah askari hal garaam qaatay ee qaybta lixdamaad la raashinka iyo shidaalka marka suuqa lagu shubo waa la lacageeyaa waxa weeye wuxuu u qaybiyaa nimay dhahaan Cabdirasaaq macnii Hebel Sheikh Muxidiin maxaa lahaa Ibraahim Sheikh Muxidiin oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Warsangeli harti Abgaal oo ganacsade ah iyo dayax oo isaguna biciidiyan majeerteen u dhashay oo taliyaha ciidamada lugta ah wixii ka soo harana waxa weeye jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa malmalaato iyo malab loogu gadaa iyagaa qaybsada ciidanka dhididka
معني هبين إيه مالين دي جودة أخرىية قرن نمضى الصومالية قيبة الحماد قلنا دودة مشارك وحي مع ورعشين كودة شدال كودة وعاصر دن شنبلوت يكبدن سوق اللي مش بناي يجا قيب سناي وحينا والله جهلك قلب كاسي سجى وأنا كجود بينه مجال هذا براوي عاصمة ميلان يدنا الجرانك وحاسيتها سؤال ورجعي نمنك الدجل إيه مرفلها أها هوية ولا جا قاضي وأم الصمت كوج جنبنا أيه إذا ماذا ميلان أيام ما أنت جعنت كوه هاية جرانكا وحنا اللي يري وحي الراشين أه يجنعسي وبراوي وحكيني كرك أكلية جنعس تضا دجل إيه مرفلها أه ستيت كان ميلان كسوجي ده وحي كوكينا يندويو يدياردو دومو وحي كسوبحا ين إماراتك وحي بقاشا جناحسي قطوس سيداسي أي نقطي إلا إيه طوان لدك ديوردها إيه لغو ركبي مقالة براوي مانتي مالماان أردن لغا شقينا إيه قرياها لو يقان السوقق تيدي سبنك أما ترانسطها إيه لغو ركبي مقالة ولغو رجيي هوشيدا إيهدونا معشاسي أي كسو أروداي وحي هبر قدر أه إيه هوية أه أو عيدما أها أو دولة فدرال كمتلا إيه ملتريقة أها إيه وحي الشعب قبيليسان أها إيه دولومان إيه كل قد إيه غانا والاقة الرايا براوي هرطا معني براوي حالات ديدو سيداسي نقطي لباطن كبيشة وحي كدن بيانا ديارات كمسو دقيسو إلا إيه استيد كميلان كأمر قادان إيسا أي أكتهاي ما أهني وحانون نقونا إنا إكران تهليل فارح إكران تهليل فارح وقدن بينتي مكتيدو وحاد دي بي مهد محمد صلاد أيها سيهو سيقود دي بي مكتنا وحاد لسيي هو يديد أولي رادا قالي قهاد إيو ما أركي سيمعني نمن قال جعل أه أيها سي قرسودي ألو سيي حق تاسي وحاد سود دو سيي نم أي دهان قوس لايي oo gabadha markii la galbinaay kala shaqeeyay gabadhan jilib baa lagu dilay ileen markii hore maarkayse Daarusalaam la geeyay waa la fududeeyay markaas kadib baabuur baa lagu qaaday jilib waati lagu dilay kadibna xamar inta la keenay lagu jarjaray marka si kasto ay ahaataba ikraan tahliil faarax qoslaye u xiran yahay maalin kasta waxaa loo diraa laba nin oo dhar cad ah oo sanbuluulshe taliyaha sirdoonka uu u diro nimankii ay waa laba cusub maalin walba laba qof oo cusub ah loo diraa sir oo dhan u daldalmaya marka mahad salaad markii xilka laga qaaday waxay ku beegnayd malaha markii ninkan macnaheey lagu helay ilaahay uu ku fashiliyay ninkii abgaalka ganacsadaha South Africa ku yimaada dilkiisi moogtahay dhiga bani aadamka ma qarsoomaayo marka ninkii ya furfurmay ceebtaasi ka dhalatay iyo fashilkii hotel SYL ayaa waxay horseedeen in ninka la yiraado markayse mahad salaad degdeg macnaheey xilka uga dego looga qaado marka qoslaaye ayaa furfurmaya oo fantarmaya oo markayse macnaheey qulqulmaya wuxuu leeyahay sirta taasay ahayd hebel markii la dilay saas u aha ikraan saasay ahayd xaggaasan marinay sidaas waxba ma reebin marka mahad salaad diyada waa u dhiibay oo macnaheey ikraan tahliil diyadeed si hoos ah loo dhiibay ma aragteen hooyadeed hadda iyadoo idaacadda taagan reerkooda oo idaacadda taagan ma aragteen shalay faad iyo farmaajo dilay sootiila lahaa marka ugu dambeyntii warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku soo guuleysatay ikraan tahliil faarax in diyadeed mahad salaad uu bixiyay marka in lagu kaambeen gareynayo